KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa durida ka dhacay waa isniin ay taariikhdu ku beegantahay 6da bisha 7aad ee Julaay sanadka 2020ka waa maalinta 188aad ee sanadka waxaana sanadkan ka harsan 187 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah maanta oo kale sanadkii 1777kii diyaaradii dagaalka ee Ruushka ayaa duqeyn ku burburiyay diyaarado ay lahayd boqortooyadii Ottoman maanta oo kale sanadkii 1806kii ciidamo Faransiis ah oo uu watay generaalkii loodan jiray Thomas Bigod ayaa ka adkaaday ciidamada Algerian ah oo uu watay generaalkii loodan jiray Al-Khadr Shirin maanta oo kale sanadkii 1904kii diyaaradaha dagaalka ee B-29 ayaa duqeyn ka geystay magaalooyin ku yaala dalka Japan maanta oo kale sanadkii 1928kii madaxweynaha xilligaasi ee dalka Mareykanka ee loodan jiray Ronald Reagan ayaa u ogolaaday ciidamada Mareykanka inay ka qayb qaadan karaan ciidamada nabad ilaalin ah oo loo dirayay magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan maanta oo kale sanadkii 2018kii maxkamad ku taalla dalka Pakistan ayaa 10 sano xabsi ku xukuntay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Pakistan Nawaz Sharif kadib markii ay ku heshay eedeymo la xiriira musuqmaasuq ugu dambeyntii maanta oo kale sanadkii hore ee 2019kii dawladda Tunisia ayaa xarumaha dawladda ka mamnuucday xirashada niqaabka guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas